ku soo dhawow channelka Galgalan News taabo calaamada guduudan ee subscribe kadibna ku dhufo gambaleerka si aad u heshid mar walba barnaamijyada iyo wararka aan soo gelino Galgalan News waxaan farxad weyn ayaan maanta kala soo qayb galo xuska kan qaaliga ah oo maalinta biyaha lagu magacaabay oo runtii aan qabo inay maanta ay ku baagantay waqti ay ugu habboonayd oo biyaha baahi loo qabo biyaha sidoo muhiimadda ay leeyihiin waa mid caam ah oo waa taageerayo in laga xusayo marka maanta waxay ku soo baagantay xuskeedu iyadoo ay abaar xun ka taagan tahay Puntland oo baaq horena looga diray haddana uu wasiirku cusboonaysiiyey baaqii waa ku taageersanahay oo cusboonaysiinaya waxaan qabaa hay'adaha iyo culimada iyo reer Puntland iyo ganacsatada iyo intii abaarihii hore ee maxay tahay Soomaali ka qayb qaadan jirtay sidii iyo si la mid ah looga qayb qaato maanta in la kaco guntiga dhiisha la iskaga dhigo ilaahay waxaynu babaarkii shalay waa cusbaahay ilaahay way naga soo gaaraya بإذن الله الكريم لكن سيدنا كتلا قال شري إن دولته يبدي هذا وسوي شيء يبدي هذا عبارة هي وسارة هي هذا لقى قبل ولا يونسف أضبان ولا شري ويتدار شري إيوه يعني كلا هوش كلا بقالة شري وحن أن آد ورجلنا ونعت كنا هني سيدك تكشرر بارك قبلني ودن بنا وقبل دورنا جوابي ما نهري waxaan rabnaa in gacan lagu siiyo dawladda iyo shacabkaba sidii biyaha abaarta loo maxay biyaamiska dadka loo gaarsiin waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaq iyo hawshii aan sidii aynu ku baranay iska kaashano hadday hay'ad tahay iyo hadday shacabka reer Puntland tahay in loo kaco culimadan wali ugu baaqayna haddii la yiraahdo door way ka qaadan jirtay runtii marka waxaa soo kala yimaada